مسؤولين أي كمديهين مدحوني هوري الصومالي الشيخ شريف شيخ أحمد يسيد وكلير رئيس الوسارية هوري دلك حسن علي قير يسيد كل الأدل عي هذا المدحوني حسن شق محمود لما تكتب كي تجاي يجمعه يجدي كاس أكو جهنا إن دلك ويلانا يلا بحزبي إسلام أركان أي عد كهر إيمان كرتا وحنا أوت المامي مدحوني حسن شيخ إن ودنك وأبا هني هاي لبحزبي أو كليه أصوأي كسب بحيان مدحوني hase yeshee xubnahan siyaasiyiinta ayaa si kulul u dhaleeceeyey hadalkaas ka soo yeeray madaxweynaha kuna tilmaamay mid ka hor imaanaya dastuurka iyo qaanuunka u degsan gudaha dalka hase ahaatee bayaan ay soo saareen xubnaha mas-uuliyiintan ayaa waxay ku tilmaameen in kow io tobankii iyo laba io tobankii bishii luulyo ee sanadkan labaatansaddex iyo labaatan ay ka qaybgaleen shir uu madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud uu isugu yeeray dhammaan xubnaha saamileyda siyaasadeed waxaana ay tilmaameen in ay aragti ku yeesheen shirkii toddoba iy labaatankii bishii shanaad labaatansaddex y labaatanay ku yeesheen golaha wadatashiga iyo go'aanadii ka soo baxay iyagoo aragtidooda madashaasi kusoo gudbiyey hasea haatee gabagabadii shirka ayaa kulankii in ay ula qaatay madaxweyne xasan sheekh xubnaha siyaasiyiinta ayaa waxa uu ka ballanqaaday in talooyinkii ay u soo jeediyeen madaxweynaha uu la wadaagi doono baarlamanka sidoo kalena talada ay noqon doonto mid lasii ballaarin doona inta aan loo gudbin baarlamanka soomaaliya qaybna ay da, da, ka noqon doonaan culimaadudiinka aqoon-yahanada dhallinyarada haweenka iyo ganacsatada hase yeeshee waxaa muuqato sida ay sheegeen in la baalmaray heshiiskaasi isla markaana madaxweynaha keligiisa uu doonayo go-aan uu u gaaro geeddiso codka siyaasadeed ee dalka waxaan ka digeennaabaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen in aan khatar la gelin nidaamka awoodqaybsiga beelaha soomaaliyeed lagana foojignaado wax kasta oo shaki gelin karaa awood qaybsiga dalka dalkana u horseedi kara dib udhac madaxweynaha ma lahan awood dastuuri ah oo uu go-aan kaga gaari karo inta xisbi ee dalka u yeelanayo ama nooca dowladeed ee dalka qaadanayo ee waa in lagu saleeya baa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen talo loo dhan yahay isla markaana waafaqsan dastuurka iyo shuruucda u degsan madaxweynaha go'aan kama gaari karo ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen qaabfulineedka doorashooyinka dalka ee waa in ay tale ku yeeshaan dhammaan saaminleyda siyaasadda iyo qaybaha kala dugan ee bulshada sida waafaqsan shuruucda dalka waxaan beesha caalamka ugu baaqeynaa in ay isha ku hayaan xaalada murugsan ee uu dalku xilligan ku sugan yahay ugu dambeyn waxay dhammaan shacabka soomaaliyeed ugu baaqeen xubnaha mas-uuliyiinta in ay ka qayb qaataan kuna garab istaagaan dowladda federaalka iyo madaxdeeda la dagaalanka ururka al-shabaab bayaankan ayaa waxaa ku saxiixan mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin shariif sheekh axmed shariif xasan sheekh aadan brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari cumar cabdirashiid cali sharmaake cabdiweli sheekh axmed xasan cali kheyre ridwaan xirsi maxamed dotar cabdinuur sheekh maxamed xildhibaan cabdiqaadir cosoble cali iyo sidoo kale dotar cabdinaasir cabdulle maxamed waxaana ay dhammaantood farriin wadajira u direen madaxda dalka gaar ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ay sheegeen inuu kaga baxay heshiiskii iyo sidoo kale waxa ay ku ballameen cabduqaadir maxamed c b a muqdisho